ودني محي كرة هاي حلقة الصومالية أفرين وصفدان ورادنا مدنمة الصومالية ومقدس أدنا محي كرة هاي نو ورانا قهران قونا أقوان سبن دونينا أدنا هابرتاين نكي أروسو أدير كينا ليواي ورادنا محي كرة هاي دونات ده وصل أدك أو أدنا يا مين أي حمر حسابكو جرين حانده كراهي أدنا محي كرة هاي بووي آه فدرال إنا أديري أديك أنا محي قوان دو دمر كواجيت كغوان warbal dadkan eega oo xagee loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysa dadku waa kala maane oo duciyi allay leedaa li gafadoona maya korama marziye korama marziye ay dali magal libaah lama ma waare jirteena magal lama ma hali ebaraha hai ma doorashadii lagu kala baxay madayow ma lafta gareena dib loo doorto war madayow farxadaadu weynaan aad ma inaan ba ku lashay war ba khair wan qalay balay bayd badana ban maqli jiray madayow badiy qayliya buuq badana marooda baan habahi barambal magar yow war ayari maamul goboleedeeda markii jubbaland iyo koonfur galbeed la iska horkeenay ee koonfur galbeed hal iyo eber ku badisay tii dhacday waa la yaabay barta ayaraha barta ay dhahayn koonfur galbeed buda wari afkiideen kaas ma barada dhidhiilatan barada war guusha ciyaartooda koonfur galbeed iyo waxa isku soo aaday sanad guuradii labaad ee lafta garan marka farxadoodu garba yahay war ciyaartooda jubbaland waxa looga adkaaday aan u maleynaya baaqa ciyaartooda koonfur galbeed oo ay fahmi waayeen ciyaartooda koonfur galbeedna waxay isugu baaqayeen hindib imbasto hakin salahin koy reebun markay dhahanna qolada kala weerarkay aadayeen meshay difaac ka gali lahaayeen war ciyaartooda jubbaland aga xagee ciyaartu iska qaban laadahay ma yiraahdeen aryaanaha ciyaartii galmudug iyo banaadir dhaxmartay bareejo lama iyo lama ahe lagu dhameeyay codsiga galmudug miyaa la aqbalay war maxay codsadeen ilma adeer riyaal wajiga ilaahay tacsiyaana gashay oo waa tiiranaysanahay qodin iyo xiradin hadii nalaga badiyo yaa nalo xisaabin war abdi lo galmudug gool laga dhaliyaa waxa lama aha sababtoo ah hadda koor qolo gool ka dhalisa aad u farxad oo ciyaartoydii boodboodeen markaas yiraahdeen hooga oo maxaad ku faraxsantiin oo sidaa ugu boodboodaysaan mageel baad naga dhacdeen gool baad naga dhaliseen ayay yiraahdeen war maanta geedka Kalamaan Bologna looga sheekeyna wax looga bartana maahane sidee wax u jiraan ma siyaasadda xumaatood ka tala baxdeen waraan hel wal mooshiidi siyaasad walka shalbadii waay laakiin Bologna fodal isgiree waan walka shalbadiyo haya walanka shalbadii aanan waraar joon ingiliidoy war maanta siyaasad sadu warka dibadda weeyaan war kale oo culus baan idin hayaa wariye la yiraahdo Sahal Abdulle oo sadex sano Soomaaliya caalamka ka shaqeynayay markii dambe isagoo qaramada midoobay la shaqeynaya ayuu yiri subaxii dambe shaqo ma rabe waraaqdayda ruqsada ah la siiyo waxa la yiri hadii lacagtu kugu yartahayna waa kuu badinayna hadii aad xil rabtana waan ku siinayna waxa soo dhan ma rabay ruqseeyo yiri war ninku ma ictiraaf buu doonayay qow dhana waadna ictiraaf baad ku walatay warka naga Sahal Abdulle shaqada markuu ka soo tagay wuxuu noqday xoolo dhaqato beerale ah xoolaha u joogana waxay u kala dhasheen Mareykanka Canada Sweden Holland New Zealand Denmark iyo waliba Soomaaliya aryada xoolaha intaas oo wadan u dhashay Sahal Abdulle inta uu baasaboorka uga keen doona yaa aroo dad diaspora horna wareeriye Sahal Abdulle xoolo diaspora ma soo keenay foreign animals miyada wadankeena ku nool warwaayahanba waa la isqalday xoolaha qurba joogtahay xoolihii qurac joogtahay inay xukuumaan miyay rabaan warna miyaan wali siin lahaa hooro kulbroog ah iyo inay hooro irroog ah langi kulmi horti dadaali wadan jeelaha kanagadi laakiin Sahal Abdulle beerley iyo inay hoolo leey waab olaadba ka dhahay jirtay seekeeshiisi war xoolahan way idan fahmine abayaashood ba shisheeyaa iyo hooyooyin kood waa Soomaali asala war way idan fahmine xoolo waa xoolo rimay gacmeeda warlooda iyo ariga Sahal Abdulle Tobiyaanya Kenyan ma ku jiraan horta waa xoolo kala nooc marka tiin madabiyadooda waana xoolo aad u caan badan waana xoolo aad u waaweyn aryaadaha Sahal Abdulle waxa uu yiri markaan arkay gasacyada caana booraha ee Soomaaliya la keenay mega goora aan aniguna goosnay inaan xoolahan dhaqo sidaasna shaqadii qaramada madoobeed uga tagay war waxaa jira nimanyo xoolo dhaqato iyo xoolo raacato Soomaaliduna waa xoolo raacato iska daba joogto xoolo
waxba ka faa'iidin laakiin xoolo dhaqatada rasmiga waa mid sahal abdulla bilaabay hadeer warwar ma isiina sahal looda saaladeedu wuxuu ka sameeyaa gaaska dabka lagu shito war beeronka baarimiye laakiin uu hortiis ma ilaay bisu bii jirnay mina dhalay ka dhoobada jirni aryaanaha qurba joogta iyo koox xir xiranay xil noo soo doontaan sidi sahal xoolaha hadhaqdeer mugaasan wadani u aqoonsanaynaa war kala maane maanta banooni iyo xoolaad ku mashquulsheene warkii hore war soo dhaaf eeb siyaasadeedna waa dhacday aryaanaha horta siyaasadda eebtu ma kartaa wasiirka arrimaha dibadda ee malawi ee somaliland tagay fadhiixad siyaasadeed baa ku qaraxday qaraxaas heer malawi meeqa qofaa uga dhimatay he war horaa waxaa loo yiri siyaasaddu ninkii qaawiyaba way ku qaraxdaa he hore ma ilan aray ha waalgadgadii walhakiili gadoomeena war waxaa kaloo la yidhi hunguri wax ka weyn la mariyaa way dilaaciyaan warwarkaaga dhex gelinine wasiirka waxaa la yidhi laaluush buu qaatay sidaas buuna somaliland ku tegay dowladdiisiyaana kashiftaa la yidhi war wasiirkan waxaa la yidhi somaliland wuxuu ka qaatay lacag dhan 500 ilaa iyo 1 milyan ihtiraafka ka gadaday dowladda malawina waxay sheegtay somaliland inay u taqaano gobol soomaaliya ka mid ah wasiirkaasna aanay iyagu u dirin waxna aanay ka ogeyn wargeys ka soo baxay malawina wuxuu sheegay in wasiirkan hadda ka hor u meelo badan tagay lacagna ka soo qaatay waxaana ka mid ah hindiya oo heshiisku la soo galay inuu taalo uga taago caasimadda malawi mahatma gandhigii uu halgamaaga hindiya ahaa 900 kun oo dollar buu ka soo qaatay lacag rabaabay war meelaha uu tagay taiwan ma kamid tahay war dowladda malawi haday daacad qabto ninka xilka ma ka qaadeena ma soo xireen war somaliland lacagta ay bixisay maxay ku iibsatay war walaweynay wasiirka fadhiixadda ka daaya sorry ahay tansiin leh war ceeba siyaasaddu meelo badan bay ka dhaceene jabuuti ceeba ka dhacdaa la yiri yahu ceebaan ban neebaha qandha xanuun badane war ceebi waa laba af maroojise horta salaad cali jeelle markuu warqadaha aqoonsiga ismaaciil cumar gooyle uu taagayay muxuu sidaas isugu kala bixiyey war dowlaha gacan dharmiyaada maqli jirin war warkaaga dhex gelinna shirkii igada jabuuti ka dhacay markii si gaara looga hadlayay khilaafkii kenya iyo soomaaliya madaxdii soomaalida waxaa lagu qabsadaa la yidhi weydinkii waraaq dacwaa noo soo gudbiyey kadib maxaa xiriirka u jarteen safaaradahana u xidheen intaad noo soo dacwooteen kadibna madaxdii soomaalida jawaabtii waa ku adkaataa la yidhi wartaasu ceeb ma ahee waa fuday diblomaasiyadeed war ammaanka dambooydii soomaali inoo walaaliyo falahaanka fiirsadaan aryaadhaha wareerina waxaa la yidhi caradu meelsan kuguma sinte arool hora waxaa loo yidhi nin caroodin laga badi war walaweynay ictiraafkaygii dhammaa aan malawi ka sugaynay mamalmaluuq buu noqday wareedhaa war ma haysaane waftigii madaxweynuhu hogaaminayo jabuuti ka soo laabtay wasiirka arrimaha dibadda maxaa cabdirasaaq ashir jaraa'id qabtay qadadii onaadan ku tabniya erey wuxuuna yidhi waxyaabihi aan kala soo kulannay shirkii igaad qaar weydiin sheegi karnaa qaarna ma sheegi karno wuxuu kaloo yidhi igaad cadaadisayna saartay waxaana nala ku cadaadiyey inaan xiisadda hoos u dhigno waxaana nala ka ogolaad uu yidhi in igaad guddi u dirta baarisa xuduudda labada dal u dhaxaysa iyo jabhaddii aan sheegno kiiniya hubaynaysay iyo wixii ka jira nabee wasiirku waxna waa sheegay waxna waa shareeray war isan la imanaari jirna wixii la qariya qarsoon masqubtoon war waxaa la yidhi war nin badiyeyna ma wada dhammayn nin yareeyeyna kama tegin war war ma haysiina madaxweyne xasan sheekh xalay wuxuu ka qayb galay barnaamij loo bixiyey doodsan aroo xarunta tala soo jeedinta maa qabatayne warwarka haga dhexgelina doodda madaxweynihii hore xasan sheekh uu ka qayb galay waxaa looga hadlayay doorashada iyo diblomaasiyadda wuxuuna sheegay xalay madaxweyne xasan sheekh marka uu xilka wareejinayay in 50 waddan safaaradahooda muqdisho joogeen dal cadow soomaaliya la ahaydna uusan jirin dalalka carbeedna ay noo sinaayeen oo safiirano wada joogeen dhammaantoodna aan xiriir wanaagsan la lahayn kuwa dariska ahna ku danaysanaynay kana danaysanaynay war madaxweyne xasan sheekh waxaa kaloo yidhi siyaasadda arrimaha dibadda annaga way noo qoreed ilaa haddana waxaa laga dhexeli karaa websaytka wasaaradda arrimaha dibadda laakiin waxaan ku riyoono kuma aanan maamuli jirin war madaxweyne xasan sheekh waxaa kaloo u yidhi qof kasta oo soomaaliya dal shisheeye miciinbida soomaali kale ayuu ka cararayaa markaa dhibaataan innagu isu geysanno yaynaan dal kale ku eedayn haa runtiisu lankii lama dal weel dalkoo dumiyey waa leeri warnamaya waxaa la yidhi bulsho yahay in muddaaba waa gacan bannaanayd burjigiiyo nasiibkaad lahayd waa bedelan yihiin
waagii bariyaba xaalku waa kugu banaada baritankii la galo iyo xilkii boqol doonayso beenaala mooyee ninka la kuma soo baxo war waxa kale la yiri dadnimadu sideedaba waa maamul dunidan daankeen u dhiibo hadaan la isku daba oo lagu kala dambeynay dayacbay u tahay halis dumadeeda leeyahay doorashada midan rabin hayga noqoto deeqan diideen u fidiyoon misna deynba uga rabin aryaana samigaa abdullana waxa uu yiri abaal nin loo gaaloon ogeyn anna uu sii adeegima abaal nin loo gaaloon ogeyn anna uu sii adeegima haye abdullo waxa kara hore loo yiri abaal ninkii galaaba in loo guda garweeye war madaxweyne ku xigeenka jubbaland maxamuud sayid aadan wuxuu yiri soomaaliya iyo kiiniya dagaal kama dhaxeeyo ee maraqolada muqdisho joogta annaga kiiniyaati noo yaqaaniin war maxamuud sayid aadan wuxuu kala yiri xuduudda soomaaliya iyo kiiniya balad xawiye madheere kaliya maaha fidnada meesha dawladdu ka wadana waa intaas arooda madaxweyne ku xigeenka jubbaland waxaa kala siiri xuduudda kenya iyo annaga noo dhaxeysa 7 kilomitir maahine intaas waa ka ballaaran tahay war wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta cadaalada wuxuu yiri ciidanka xoogga dalku taliyaha ciidanka ee hoos tagaan asaga aan beeshu u garto u dira ama gadaha noqoto ama gobol kale ha noqoto warayaanta rafayeenada dawladda difaaca waa wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku xigeenka waxaana loo bixiyay burus iyo miishaar war dubba iyo adaal hadii burus iyo miishaar nagadaan afjoo fadaana inoo keenay ku qabsadaan war qosolbahii la waa galaa la yiri ya arada alwaah burus iyo miishaar loo qaataay kenya wax ma noqoto alwaah war soomaalidu haday midowdo burus iyo miishaar waa noqon lahayd cid kastana waa ka adkaalahay halkan waxaad u timaadeen oo hagarka buurdo haddaad naga helaysaan war mar hore maxaad noogu sheegi weysay war yaa hagar miyaan anfacda war may hagrani walwalba sheegnay war allo hagarow haleelaha siinaa la yiri war aad aragtay noqonsigayga weynaa noo kalkaxay meesha war sug mudane baasha sug ha ka darine war kada darbaa darbaa kula darbaa war yaa wax qumana la sheega ka jeed lugta ka jeed oo dhabal garee